الله ونحرس سياسي محمد قياري أفرح أيا مانتا صلاة جنازة الولد كذا مسجد كمدح تويدا يضا يكاقب قلن مسؤولين وقوهر أيا مدحينها جمهورية الصومالية لنا عكلم عبد الله فرماجة أيا مانتا حريقة كجاري ودلام يا أو حريري صدق موين كشنغاني عبد العزيز تاس ولوغو مقعد راي أبوان عبد الله سلطان تيم عدي وركا دي بدنا دا وديا لوحا كمدا سراكيش هو قامين سمير التاريخ السودان يتلا دلك اللوريغ ايا الدقنين اذك قدي راي كوعاه هركا ايا تدك دي بحيدة كوضا ودن كالسودان waagaag daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee TV-ga qaranka Soomaalida haatan oo diyaar garow warkii oo dhan waa 30ka bisha 6aad ee Juun 2019 meedka la wada xariistay siyaasigii Maxamed Qanyare Afrax oo shalay geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta salaadii janaasada lagu tukaday masjidka madaxtooyada iyadoo ay ka qayb galeen salaadiisa janaasada ah mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dawladda oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ehelada marxuum maxamed qanyare afraxa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta salaada janaasada ku tukaday marxuumka ayaa waxa ay alla uga baryeen in naxariista hoygiisa janna siiyo sidoo kalena waxa ay samir iimaan u rajeeyeen qoyskiisa iyo dhammaan shacabka soomaalida uu ka baxay janaasada marxuum maxamed qanyaare afrax waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka xildhibaano labada gole mas-uuliyiin heer gobol ah iyo qaar ka mid a duubabka dhaqanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta xariga ka jaray wado laami ah oo xidhiirisa degmooyinka shangaan iyo cabdicasiis ee gobolkan banaadir taasoo wado laami ah wadadaasi oo laami la saaray wadadan madaxweynuhu xariga uu ka jaray ayaa isku xiraysa degmooyinka shangaan iyo cabdicasiis waxaana loogu magac daray abwaan cabdullaahi sultaan timacde madaxweynaha oo dul istaagay doorkii taariikhiga ahaa ee uu abwaan timacde ku lahaa halgankii xornimo doonka iyo waqtigii dowlad dhisidda soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la xusuusto halyeeyadii u soo halgamay xornimada dalkeenna iyo midnimada soomaaliya dhanka kale madaxweynaha ayaa xariga ka jaray wadada liido ee degmada cabdulcasiis wuxuuna ku bogaadiyey maamulka gobolka dadaalada wax ku oolka ah ee dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada gaar ahaan jidadka waxa uuna ku adkeeyey in ay xoogga saaraan bilicda iyo fayadhowrka caasimada muqdisho dhankaasi gobolka galgaduud haddii aanu aadnana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa shalay waxa uu degmada xeraale bulshada ku nool halkaas aan ku celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa gelinkii dambe ee shalay bulshada magaalada xeraale ee gobolka galgaduud kala wareegay hub gaadiid dagaal iyo ciidamo kuwaasoo si gaar ah ay gacanta ugu hayeen dadka halkaasi degan wariyahayga nasro bashiir cali oo kamid a wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa warkan inoo soo dirtay bulshada xeraale ayaa hub gaadiid dagaal iyo ciidamo si gaar ay gacanta ugu hayeen ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo safar shaqo ku tegay magaalada xeraale bulshada xeraale ayaa ra-iisul wasaare khayre u sheegay in hubka gaadiidka iyo ciidankan ay ku wareejinayaan dowladda ay qayb uga qaadanayaan nabadaynta horumarka deegaanka waxayna dowladda ka codsadeen in ammaanka deegaanka iyadu la wareegto insha allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan xuquuqdii degmada ay lahaydna la helo difaaca iyo amniga iyo sakuuradka degmada ay leedahay xilkeedana uu la wareego qaranka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha wakiilkiisi ah waxaana ku wareejinaynaa sida wasiirkuba uu sheegay gaadiidkaas noocyada kala duwan leh oo qayb ka mid a aan maanta qabaa'il soomaaliyeedu haystaa uusan jirin oo ay ka mid yihiin beebayaashu ama gaadiidka gaashaaman waxaanu ku wareejinaynaa qaranka soomaaliyeed hubkan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta uu cadow ahoo na soo hajoonta waxaan dowladda ugu wareejinaynaa dowladdu inay amniga iyaga ay ballanqaado baan ugu wareejinaynaa ilaahay baa ballanqaadka leh waxa weeye ragga yagii iyo hubka yagii labadiiba dowladdan galabta ku wareejinay haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxeenni oo dhan aannu gacanta u gelinay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amriga iyo ragga kaleeto la wada socdo taasna farxad kaleeta ayay noo tahay
ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa bulshada xera looga mahadceliyey go-aanka geesinimada leh oo ku dayashada mudan qaybna ka qaadanaya qorshaha dib u heshiisiinta nabadgelyada iyo is-aaminaadda bulshada waxa uuna sheegay in sugidda amniga xeraale ay dowladda damaanad qaadayso waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaasha ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba dowladda soomaaliyeedna ay ka guddoontay gaadiidka ra-iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen dadka reer xeraale oo gaaraya 11 gaadiid ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee dagaalka iyo ciidamo ay si gaara u lahaayeen oo iyaguna kor u dhaafaya 500 oo askari ayaa lagu biirin doonaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali khayre ayaana taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado magaalada xeraale islamarkaana gaadiidka hubka iyo ciidanka uu la wareego taabarana la geeyo ciidankaasi si ay u qaataan taabar loogu biirinayo ciidanka qalabka sida soomaaliya si ay cadow uga difaacaan ummadda halkan oon farayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo la diiwaan geliyo tababarkii u baahan yihiin la siiyo magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan ammaanadan waxaa idiin imaan doonaa wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo munaasabadda wareejinta hubka gaadiidka dagaal iyo ciidanka ka sheegay in hub uusan gacanta ugu jiri karin cid shacabaa sidaa daraaddeedna cid walba oo hub gacanta ku haysa laga doonayo inay ku wareejiyaan dowladda ayna ku daydaan dadka reer xeraale laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka soomaaliyeed aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale tusaale ah dowladnimadii soomaaliyeed oo hana qaaday tusaale mudan in tallaabada walaale ee reer xeraale ay qaadeen lagu daydo dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen dowladdu ay amnigooda ka shaqayso dalkeennoo dhammi intaas keliyuu rabaa dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota hubka ay dowladdu hayso oo shacabka soomaaliyeed lagu difaaco cadowgana looga difaaco iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka soomaaliya hubka gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay dowladdu kala wareegtay reer xeraale ayaa qayb ka ah barnaamijka dowladdu ay waddo ee dib u habaynta ciidanka qalabka sidaa si loo diyaariyo ciidamo la wareega mas-uuliyadda amniga guud ee dalka iyo ilaalinta hantida shacabka nasre bashiir cali warbaahinta qaranka xeraale maxkamadda racfaanka ee gobolka nugaal ee puntland ayaa maanta xukun dilo ku riday 3 eedeysane oo loo heystay kiiskii allaha u naxariistay caaisha iliyas aadan oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada gaalkacyo waxaana 3 eedeysane horay racfaan uga soo qaateen xukunka ee ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka nugaal maxamed muuse tarsan ayaa warkan nooga soo diray garowe maxkamadda rafcaanka gobolka nugaal ayaa soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda kiiska caaisha iliyas aadan oo ahayd gabar 21 jir ah oo kufsi iyo dil loogu geystay gaalkacyo fadhiga maxkamadda ayaana ahaa mid furan oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha ehelada marxuumadda iyo cidda eedaysanayaasha maxkamadda rafcaanka ayaa eeday xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda darajada koowaad ay riday 21-kii bishii mey kaasi oo ku dhacay eedaysanayaasha kale ah cabdifataax cabdiraxmaan warsame cabdisalaan cabdiraxmaan warsame iyo cabdishakuur maxamed dige markay u caddaatay rafcaanle cabdifataax cabdiraxmaan warsame sida sambalka laga in sambaladii laga qaaday ee d n a-ga 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad caashe iliyas aadan iyo sambaladii kaleba sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay
ee uu inkiray dhammaantood uu leeyahay cabdifataax cabdiraxmaan warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in cabdishakuur maxamed dige in sambaladii laga qaaday d n a ga 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad caashe ilyaas aadan iyo sambaladii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in cabdishakuur maxamed dege uu lacag ku ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda qabrina diyaariyey. markay u caddaatay maxkamadda rafcaanle cabdisalaan cabdiraxmaan warsame in sambalada laga qaaday d n a giisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda caashe ilyaas aadan iyo sambaladii kaleba iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada d n a ga in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii cabdifataax ayna isaga mid yihiin sambalada la qaaday 100%. markay daalacatay kutubta shareecada islaamka iyo kutubta shareecada islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecada, sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecada islaamka. Waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah cabdifataax cabdiraxmaan warsame iyo cabdishakuur maxamed dige iyo cabdisalaan cabdiraxmaan warsame. maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka nugaal sumadiisu tahay m d k gana 1963/2019 iyo soo baxay 12-kii bishii shanaad 2019 cuskin suuradda almaa'ida aayadda 33aad, suuradda ashuura aayadda 40aad, suuradda alisraa aayadda 33aad, suuradda baqara 178-179, suuradda almaa'ida 45, cuskin. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland maxamed xareed faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in caayishe ilyaas aadan ay cadaalad heshay, halka qareenadii u doodayay eedaysanayaashu ay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan. Waa ilaahay mahadi, caayishe cadaalad way heshay. maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii racfaanka oo ah laba maxkamadood oo mawduuci ah way ka heshay cadaalad. maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareenadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. maxkamadda rafcaanka gobolka nugaal ayaa sheegtay in kiiskan uu ka furan yahay cabasho 30 ah. qareenada u doodayay eedaysanayaashu waxay rafcaan u qaateen maxkamadda sare oo go'aankama dambaysta ka gaari doonta kiiskan. dhammaadkii bishii Febraayo sannadkan ayay ahayd markii caayishe ilyaas aadan laga afduubay meelaan ka fogeyn gurigooda oo ku yaallay Gaalkacyo, taasi oo meydkeeda markii dambe laga helay isla Gaalkacyo. maxamed muuse tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe. qaar ka mid ah shaqaalaha duulista hawada ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, sida warkan uu inoogu hayay wariyaheenna Cabdulqaadir Cali Axmed. 9 ruux ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa loo tababaray la socoshada hawada eeriyada Soomaaliya, waxayna ogaan karaan diyaaradda isticmaalaya hawada dalka India iyo waddamada kale dariska nala ah. waana mid ka mid ah shuruudihii ku xirnaa soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya ku dhawaad 28 sano laga maamulayay dalka Kenya. tababarkan ayay ku qaateen muddo bil ah dalka Ethiopia, waxaana munaasabadda lagu abaalmarinayay ku sugnaa mas-uuliin ka tirsan hay'adda duulista rayidka dalkaasi Ethiopia iyo mas-uuliin kale. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya maxamed cabdullaahi salaad omar waxa uu sheegay laga bilaabo bisha soo socota dhammaadkeeda wixii ka dambeeya ay si rasmi ah u maamuli doonaan diyaaradaha isticmaala hawada dalka. shaqaalaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa u tababaran sidii loo maamuli lahaa hawada Soomaaliya. waxaan ku shaqeynaa waa diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, waxaan siinaa talo. July ka bilaabato waxaan siinaynaa amar, talo maaha amar. marka
qofka loo tababaray inuu kanada dhiibo iyo qofka loo tababaray inuu amarka dhiibo kalajeyna marka shaqaalaha hadda jooga waxaan u tababaraynaa dhammaantood serviskii jiiga ah waa meesha ugu hooseeya ee adeeg la bixiyo waxaan tegaynaa insha allahu tacaala meesha ugu sareysa adeega ugu sareeya la bixiyo ee adduunka laga bixiyo ayaan tegaynaa marka shaqaalaha hadda waxaa qasab nagu ah in aan tababarno hadda waxaan u tababarnay waxa la yidhahda area dhammaan soomaaliya FIR Soomaaliya Flight Information Region waddankeena oo idil oo kasoo bilowday ilaa iyo Mumbai hawada aan maamulno ilaa iyo wadamada kale ee ka galaan diyaaradahaas sidii loo maamuli lahaa diiwaangelinta diyaaradaha isticmaala hawada dalka iyo bixinta aqoonsiyada duuliyaasha diyaaradaha ayaa qayb ka ah go'aanada ee xaq u leedahay hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed waxaa kaloo intaa dheer dhaqaalaha kasoo xaroonaya diyaaradaha isticmaalaya hawada dalkeena Soomaaliya uu kor u qaadi doono kobaca dhaqaalaha dalka saddexaad madax banaanida wadankoo dhan ayay ku xiran tahay hawada Soomaaliya marka waana meel dakhli fiican laga keeni karo marka hawada Soomaaliya maritaankeeda hadda lacag badan ayay ka timaadaa insha allah tacaala waxaan rajeynaynaa bisha Oktoobar inaan bedelno lacagta aan ka qaadno diyaaradaha hadda mara hawada oo ugu yaraan ay laba laab marka shaqo badan ayaa runtii socota mana aha wax hal sano iyo laba sano iyo ku dhaco waxaa kaloo intaas oo idil ka muhiimsan qalabayn qalabkii ugu xasuusnaa ee adduunka ka jira ayaa maqdisho ku rakaba laakiin qalab sidaas oo kale ah ayaa boosaasta iyo hargeysa labada la geynaya iyagana dhammaanaya haddii ilaahay taala noola bisha december todoba iyo labaatankeeda soo gabagabooda qalabaynta todoba iyo labaatanka december ee sanadkan labada kun iyo sagaal iyo tobanka ayaa qorshuhu yahay in qalab kale oo casri ah ee maamulka hawada lagu rakibo magaalooyinka hargeysa iyo boosaaso taas oo ugu dambeyn go'aamin doonta dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman hay-adda dowladda rayidka soomaaliyeed cabdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho xuska sanad guuradii 2009aad ee kasoo wareegatay maalinta xurriyadda ay qaadatay jamhuuriyadda jabuuti ayaa lagu qabtay gobolka minnesota gaar ahaana magaalada minneapolis sida uu kusoo warramayay wariyahena cabdixakiin cabdi ismaaciil xuska sanad guuradii 2009aad ee markii ay soomaaliya xoreeddeeda ka qaadatay maxamiyadda ingiriiska iyo talyaaniga isla markaasna ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ayaa lagu qabtay magaalada minneapolis gobolka minnesota ee dalka maraykanka munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaro soomaaliyeed oo la baxay ka jog waxaana kasoo qaybgalay soomaali aad u fara badan siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka minnesota qaar ka mid a fanaaniinta soomaaliyeed ee north america kooxda hidaha iyo dhaqanka soomaaliyeed ee somali museum ururo caalami ah iyo madax ka socota shirkada ganacsi ugu horeyna waxaa munaasabadii iyo qabanqaabadeeda ka warbixiyey cabdimaalik maxamed oo ka tirsan ururka dhallinyarada ka joog oo iyagu soo qabanqaabiyey isagoo ii sheegay inay ku faraxsan yihiin in iyaga oo waddan kale jooga ay muujiyeen awoodda ay soomaalidu leedahay dhammaan soomaalida waddanka joogta waxaan idin lahaa ogaada soomaalida maraykanka joogtay gobolka minnesota gaar ahaan inay diyaar u yihiin inay waddanka wax ka sameeyaan xabladaanta waxay muujinaysaa xoogga ee soomaalida ay leeyihiin gobolkaaneeta minnesota waa ku faraxsanahay inaa annaga waddan kala joogna inaa xabladan saan u weyn dib aan xiri karno aan tusin karno xoogga ay leedahay soomaalida guddoomiyaha gobolka minnesota master tim wallace oo goobta ka hadlay ayaa hambalyeen kadib sheegay inay soomaalidu wax weyn kusoo kordhiyeen gobolka minnesota isagoo goobta ka carabaabay laga bilaabo 30ka bisha lixaad ilaa laga gaarayo 6da bisha toddobaad ay dowladiisu u aqoonsan doonto asbuuca soomaalida maraykanka The immigration from Somalia to Minnesota bringing culture, bringing a work ethic, bringing music, bringing new ideas to Minnesota is something that we value in Minnesota. Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee goobta ku aniga oo ah Cali Maxamed Cabdi waxaan leeyahay auguriyo Soomaaliya maalintii waxa weeye
gumaysiga iska saareen ee xorriyadda ay heleen. Marka soomaalida waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo khilaafka iyo waxyaalahaas laga fogaado, hala midoobo. munaasabadan oo ahayd mid diiradda lagu saarayay in da'yarta la baro lana xasuusiyo taariikhda soomaaliya ka xorowday gumaystihii 1960-kii iyo in adduunyada la tuso in dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku weyn tahay qaranimada iyo madax bannaanida soomaali. Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka. agdaawadayaalkaasi waxa uu wariyeena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo Minnesota Minneapolis nooga soo waramay. Waxaan idin ka raali gelinayaa halka aan hordhaca warka idinku sheegay in xuska maalinta Jabuuti ee warkaasi ku saabsanaa, balse waa maalinta xornimada Soomaaliya iyadoo loo guda jiro toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Halka warkaas aad kala socotaanna waa TV-ga qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda, haddii aanu eegno, militariga dalka Suudaan ee talada weli gacanta ku haya ayaa digniin adag u diray kooxaha banaanbaxyada ka wada waddanka Suudaan. Qolyaha hogaaminaya dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa waday qorshe ay maanta oo axada banaanbaxyo waaweyn uga dhigayaan dalka Suudaan, taasoo looga soo horjeedo in militariga dalka Suudaan weli uu talada baaqi ku sii yahay. saraakiisha militariga Suudaan ee talada dalka gacanta ku haya oo isoo xiganaysa wakaaladda wararka dowladda ee Suna ayaa waxa ay digniin adag u direen kooxaha horboodaya banaanbaxyada, iyaga oo sheegaya in hab wada hadal iyo nabad ah wax lagu raadiyo. Ururada bulshada rayidka iyo qolyaha kale isbeddel doonka ayaa ugu baaqaya dadka inay isugu soo baxaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum si ay horay ugu sii wadaan banaanbaxyada looga soo horjeedo golaha militariga oo weli sii haysta xukunka dalka Suudaan. waa hagaag daawadaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku. aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Muqdisho. aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibada warka igala qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Hey.